laba iyo toban sannadood oo buuraag oo taymkayna taagan la xashiish lagama qaadin laba iyo toban sannadood oo buuraag laba iyo tobankaas sannadood oo buuraag waxun baa la baaxaa tagaya dumarka iyo caruurtaas iyo bulshadaasi baa la baaxaa tagaysay oo kolba in gubaysay oo kolba in gubaysay waayo sababtaa meeshu ma laha hogag xashiishka lagu keydiyo male ee suuliyaal male waa meel baraka waa meel dhul u dadleeyay dadkana waxay yeelaadeen dhulkii dadku lahaa markaa meel aliyo meel ay wax dhigaanba lama maydee lahayn halkaa banaanun bay la soo miciisanayeen wixii ay helaan yacnihii markaan awooddayda xitaa iskugu wada geenada waanu dhammayn kari weyno waanu gubi kari weyno waanu wadi kari weyno waxaa ilaahay mahadiya degmada axmed mucallin haaruun iyo dhallinyarada iskuulaadka iyo shirkadaha iyo dowladda hoose dhammaanteed iyo madaxda saraakiisha kale ee dowladda hoose ka socota ee loo soo gudbiwatay maanta waa ilaahay mahadi waanu idiin mahadnaqana waa idin soo dhaweynayna sidaa imanka sheegteenna wixii tale aana siisayna ah xashiishka guryihiina ku haysta gaadiidkuna idin yimaado waa la fulinayaa dadweynahaygiina waa kaa wada maqlaya anigoo guddoomiyihii kaamgarnaasaha lood ee degmada axmed mucalle haaruuna wuu maqlayaa dadweynahayga qof waliba xashiishkiisa wuu haysanayaa gaadiidku la sugaya si ay goobtaasi nadiif inoogu ahaato waa wada maqlaysan taasna dadweynaha faraya waxaa kaloo idin farayaa dhammaantiin haddii aad tihiin maamulkii degmada iyo maamulkii dowladda hoose waxaan idinka codsanayaa dadkaasi laba iyo toban sannadood buu halkaa yaalla dhul ma laha meel ay ku kaajaan ma leh dumarka imankaa arkaysaan taase baa suuliya guryo dhexdooda rag buu kaadi tegi karaa dumarku habeenkii ma kaadi tegi karo waa la dilaya taasad baa usuuliya waxaanu idinka codsanaynaa sida loo dejiyey ayaxyo kale iyo jimcaalo oo kale iyo maxay ahayday qalaxoo kale iyo sida loo ree loo dejiyey in ummadda loo dejiyey dee suuliyaalyo helaan iyo nolol bilaadnimo ay helaan oo maanta weliba dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa iyo maayarka cusub iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa deegaanka iyo degmada iyada axmed mucalle haaruunba iyo xoghayaha iyagaba guud ee fulinta dowladaha hooseba waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa deg deg loo raro oo meeleeleeyi loo dhigo asalaamu calaykum xasan madaxda qiimaha badan ee dowladda hoose guddoomiyaha waaxda axmed mucalle haaruun degmada shaqaalaha weynaha dowladda hoose xoogayaha fulinta dowladda hoose shicibka xaafadan istanbuul barakacayaasha ah bahda miidiyaha dhammaantood waad isalaamayaa ilaahay baa mahadle subxaana watacaala ina siiyey amnigaas iyo nimcada waxa weeyaan ilaahay baanu mahadinaynaa subxaana watacaala idinkana ilaahay baa idinka soo furan doona dhibaatada id haysata bini aadan waxba ma qabto rabbi baynu baryaynaa ilaahay subxaana watacaala iyaguna dadaal unbaa dowladda hoosena ay leedahay waxaan maanta u mahadnaqayaa oo dee waa kan inoo sheegay guddoomiye laba iyo toban sannadood maanta hal xashiish laga qaadina waa qiyaasi kartaa xashiishka yaala intuu leegyahay ilaahay baa mahadleh guddoomiyaha degmada axmed mucalle haaruun dowladda hoose xoogayihii fulintoo inala jooga xildhibaanadii xaafadda ka soo baxay dhammaantiin waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waa intaasoo laga sii badiyown annagu wasaaradda waxbarasho ahaan maanta waxaanu soo qorshaynay in sideed dawaaxood min laba iskuulla shaqeeyaan iskuullada qaar iyaga bareefadiis soo maamulay waxaan ka yimi maxamed moogey maka iskuulla bareefada soo maamulay marka waxaan ka codsanayaa oon gaadhsiinayaa iskuullada publica ah de iyagana dowladda ka mas-uula oo qaranka ka mas-uula in iyaguna ka soo qayb galaan ololaha nadaafadda aad iyo aad baan waqtigoo kulul kulley hadalka idinku badin maayo waxaan leeyahay uun daawanayow waa dalkaagii hala dadaalo wasalaamu calaykum.